taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wargelin muhiim ah u diray dhammaan milkiilayaasha gaadiidka noocyada kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan baabuurta raaxada iyo kuwa waaweyn ee xamuulka. Booliska ayaa sheegay in haddii gaadiid laga xado milkiilaha ay lagama maarmaan tahay inuu ku soo wargeliyo saldhigga booliska ee ugu dhow si dhaqso ah si looga dabatago gaariga laga dhacay. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in milkiilaha gaadiidka ay tahay inuu wargeliyo laamaha amniga haddii gaadiidka laga xado, waxaana uu sheegay in haddii milkiilaha uu ku guuldareysto inuu wargeliyo, mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata uu dusha saaranayo. Afhayeenka waxaa xusay in wargelinta waqtigeeda ay muhiim u tahay baadgoobidda gaadiidka la xaday iyo xaqiijinta amniga guud. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale uu kuu haayey shaqaalihii aada 48 saacadood xilliga warbixinta uu kuu keeni jiray, aada warbixin ka waayso, aada u sugta ilaa 72 saacadood aada warbixin ka waaysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin, haddii intaa aad samayn weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, dabadeed ay isticmaalaan gangis ama kooxaha qawaarijta ay qarax iyo waxyaabo la mid ah kusoo xiraan, ama gangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan, hadhow waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda gaarigii la dhacay ee aada wargelin weysay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aada wargelin weysay mas-uuliyadda adigaa qaadanay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraaya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aada fuli weyday inaad keento cudurdaar iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo, walaal haddii gaari lagaa dhaco uma u baahna inaad sugto 48 saacadood, uma baahna inaad sugto 72 saacadood. Haddii gaari lagaa dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqaynayay oo 24 saac gudahood riboot laguu keenay, ribootkiia weyday subaxi kale, ribootkiia weyday habeenka kale, ribootkiia weyday, wargeli laamaha amniga shaqsigaasaa kiri iigu haysta gaarigeygii, intaasoo la maqan wax warbixina kama haya dheh, si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadi koobaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay ku sugan tahay waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye, adigoo muhiim ku yahay, anigoo muhiim u yahay, ayagoo dhan muhiim u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u yahay. Walaal, si ammaan loo helo waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aad aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska ee kugu dhow, si wax loogu qabto wixii adiga ku dhiba bulshaday dhibayaan. Wax kasta oo aad aragto inay amniga liddi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhib ku yihiin, aniga waa iga fog yihiin iyo hibile u dhow yihiin, war maahane wargeli laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska kugu dhow, si degdeg wax looga qabto. Haddii gaari lagaa dhaco uu ka bixi rabo gobolka ama gobol kale u socdo, booliis Soomaaliye wuxuu leeyahay isgaarsiin, isku gaarsi, dhammaan jagboontiyada isku xiran yihiin, dhammaan xarumaha booliisa gobolada dalka ku yaal isku xiran yihiin. Waa laga warheli karaa, waa la dabageli karaa isla saacaddaas. Walaal, marka hantidaada badbaadso, naftaadana badbaadso, naftu walaalkaagana badbaadi, waxaad ku badbaadi kartaa gaarigaygii noocaas ahaa kooxaha qawaarijta iga dhacay, saacad hibile iga dhaceen, dadkaygii ka warhaaya, taliska booliis Soomaaliyeed ka warhaaya, laamaha amniga waxay dabagal ku sameynayaan gaarigii, taargadiisa, noociisa, just numberkiisa, intaasaa sheegaysa, waana la dabageli karaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo gabagabeynayaa, kooxahan qawaarijta ah waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, amnigeeda iyo nolosheeda. Taa bilcagsi, waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyey oo intii lasoo kala furay taargadana gaari kale lagu soo xiray, jas nambarkana meel saaran yahay, matoorkii meel saaran yahay.
سيئ لما أمني قوار هايان مركو وحاسو دان واعرقناي براتكانا واعرقناي سيلو قوار هاي بلشيدين وحنكو عي قلنينا إنهي هدي لقد دعو باور أما موتو سيدك ديغا لما أمني قصور قليان هدي أفر لاتنك ساع ربوتك اللوكين جلو أوكريسنا ربوتك إيوايان أفر تي سيدي ساعد إيوايان تلاتي لبساع إيوايان ولا الورق لما أمني عدي أدو ديبتي ماشي وقدم بيسي ماشي دقنيت انت بلا ما امني كور قلي سلو قورتك لما انفرين تان وحي مهم وطاي قودهان برشادة صوماليات قارحان داتك كنو العاصمة دا او اياغو اح ماشي صوماليات اقو بدان اي كنو شاي او لو باهاي هاي باورت اقو بدان اي تالو اي لو باهاي هاي ان امانك برشادة لغسو وما سنتين اتكو مهاتسان تاهين as the song was saying اوال جيرتا لما كارشه. Thank you very much. Sağ olun, var olun. Thank you. Hadi adım Hasan Hadi Turabistan. Zirka petrol ka yaqarad ka dabiiciga ah dalka awalalaana ay Turkiga aad iyo aad u maasan yahay. Mudane madaxweyne mudanyaali marwooyin waxaan rabaa in halkaan uga mahadceliyo dhamaan baahda warbaahinta ee qaybaha kala duwan ee halkaan ku sugan ee ilaa isaa halkaan joogay. runtii hadda tabinaya waxaan kala rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadka iyaguna social media caanka ka ah oo ilaa iyo shalay waday halku dhigacaan ahaa oo ahaa shidkii waa laga baxaya shidaal ayaan qodanaynaa annaga nolosha shaqayn doona oo annaga la shaqadi doona marka aad iyo aad u maasan yihiin baada social media iyaguna waa u mahadcelinaya markan waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre fadlan ila soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda si ugu soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa saxbihi ajma'iin madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud martida uu hoggaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga walaalaheena xubnayaasha dowladda xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada marti sharafta kale dhammaan kasoo qayb galayaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib makhrib baa la joogaa aada baan u soo koobayaa marka koowaad maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqan galkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la galay walaalaheena Turkiga oo laba arrimood oo muhiim ah ku saabsanaa oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha marka waa bilowga dhaqan galkii heshiiskaas isaga waa maanta aanu taagannay qodobka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka meel kastoo joogaan dal iyo dibad oo aan leeyahay waxaan bilownay si dhaba u bilownay sahankii iyo geedihii lagu caraabin lahaa faqriga waxaynu ka gudbaynaa ilaahay idinkiis faqriga waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysano khayraadka ilaahay dalkeena dhigay marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd la caraabi gaajo cayr xoolo laga dhaqay marka waxaan rajaynayaa inay carowday baashaas oo ina dhaaftay guul baan leeyahay way bilaabatay waana ku guulaysanaynaa mudan madaxweynu kusoo dhawow waa la yiri waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday waxayna mudan tahay maanta inaan aad iyo aad ilaahay ugu mahadcelinno la soo gaarsiiya meeshaan
isla markaana ilaahay aan ka barino inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato anoo ku hadlayo magaca ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabiga iyo dowladda turkiya iyo hoggaankeeda mudane rajab tayyib erdogan oo runtii mar kasta oo aad istiraadid soomaaliya ama laga sii jeesto adduunyadu ay ka jeesatayba adduunyada dib ugu soo jeediyey soomaaliya waa wada xusuusannaa sannadkii 2011 waqti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed boqolaal kun ay gaajo u dhimatay qaar kalena ay khatar ugu jireen oo soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo lama aadi karo la leeyahay oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo ogolayn in ay soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Erdogan ee waqtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen waqtigaasi gargaar bini-aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyay kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda waxaa kale oo ay keentay sidaan u sheegayay in caalamka uu dib u soo eego uu yiraahdo war meesha waa la tegi karaa war meesha sida loo sheegayo ma aha war dadku maxaan ku raadahay waxqabaday u baa caalamka inuu yiraahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay alxamdulillaah wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay horumar badanaas la gaaray maxaan ku raadahay mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan laakiin dadka soomaalida runtii maantaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen way soo socdeen meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taageen maanta marka heer kale oo dadka soomaaliyeed ay istaageen cadowgii argagixisada ilaa xadda ay meel saareen intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko maanta marka waxaa la joogaa waqtigii haddana dadka soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisay ayada oo maanta soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa ma la maalgeli karaa maaxaan ku raadahay ma la waxay karaa ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo madaxweyne Erdogan ay haddana go-aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga iyo dhaqaalaha heshiiskaas qayb ka mid a waaye maanta waxaan u taaganahay markabkan casriga ee gadaasheena taagan u taagan yahay maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo war hadhahay Soomaaliya waa la maal gasho karaa war meesha waa wanaagaa ka jira war waa dhaqaalaa ka jira war fursadaa ka jirta la yidhaah haddana laanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday ma ahayn markab konteynara wado ama maxaan ku raadahay shamiinta iyo maxaan ku raadahay bariis wada ma ahayn markab casri ah technology fiicnaa ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yiraahdo dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaan ku raadahay ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku cadeeda qayb ka ah marka waxaad dareemaysaa mar kale soomaaliya in dib loo soo mili lacay waxaana rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waayahan daboodan dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay su-aalo badan maxaan qaban karnaa maxaa idinla qabsan karnaa maxaa haysaano fursado ah maxaan ku raaday ka wada faa'iidi karnaa su-aalahaasoo dhammi in hadda muxuu ay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegayso waxaan rajaynayaa
dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanan beer dareenin fursadahaas. Fursadahaas sida kaliya ee ugu haboon shabaab naga hor istaagi karo, cadaw karo ajnabi aan naga hor istaagi karo, hal shay bas ayaan u baahanahay inaan la nimaado. Waa maxay dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaan ku raadaa darfaha xajrul aswadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaan ku raadaa ayadoo la isku haysto u yiri qabta marada darfaha darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenu xoojino waayo haddaanan dowlad xoog la haysanin aanaan helin oo sharciyad xoog la leh. ay caalamka uu nasiinayo oo middan Turkiya ay nasiiyaan ay ugu horumarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeennu uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyeey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinna eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada sida u nooshahay aan u noolaanno, adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno ma ahin, mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badana adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'iidi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey ee maxaan kuraa dadkooda ku laayay dhiiggooda ku daadiyeyna. Waa aragnaa labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahe waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka wanaagga sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda waddan casri ah nolol casri ah dad maxaan ku raa qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna iyo inaan xabado iyo madaaficna looga iibsado oo aan annaga isku lahayno lacagtuna ninkii xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka ilaahay na siiyey intaan ilaahay uga mahad celinno inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino ay ku helaan waayo waddada saxda inaan marno. Ilaahay hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucaan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta ee si wada jir ah u ansixiyey, u aqbalay. Aad iyo aad ayaad ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, wadadii saxda ahayood marteen waay. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhawaadaayo sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrida u soo dhaweynay, sida wiilasha nadii marmarka qaarkood xataa maxaan ku raadaa social media waxyaabaha aan habooneyn ka dee jiray ay ugu midoobeen dalkii in uu maxaan ku raadaa waa cusub u baryay hore oo usii socdo ay maxaa waa u taagan yihiin social media dhexdiisa, ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyeey, maanta maalin aan ka fursad fiican nahay nama soo marin, maalmo kale oo fursado fiicanna way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii ilaahay ku siiya mooyaane markay dhala. Faa'iida waa laga shaqeeyaa. Waa la xaqiijiyaa in ay maxaan ku raa maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay maxa ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisii aan joognaa. Kuwii
aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii aan la yidhaah waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka turkiya ee nala soo istaagay maanta meesha aan taaganahay ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay ee garabkanaga muxuu ay taagan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa si khaas ah waxaan rabaa anu magaca ummadda soomaaliyeed ku hadlaya inaan u mahad celiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii 12 sano lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda soomaaliyeed inay gisato mar abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno ammaanay nala jecel yihiin amnigay nala kaalmeeyeen ciidamay nala dhiseen qalabayna siiyeen ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiicanoon ugu abaalgudi karno dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno iyadana waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaan ku yidhahdaa waa inu abaalgudi karno maanta soomaaliya wax kale oo weyn oo turkiya ay u tari karta ma laha laakiin ninkii muxuu yidhi ma maxay ahayd si aan kugu abaalgudo ma shargeedaan taas dheegaa mise annagu hadda marka meel kastoo istaagno turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaan ku yidhahdaa abaalkeeda sheegno waaye sida keliya ugu mahad celin karno waana sheegaynaa ummadda soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meelmaar kale wasiirka wasiir ku-xigeenada baraha wasiirada ka tirsan xildhibaanada maxaan ku yidhahdaa khubarada iyo maxaan ku yidhahdaa dadka mediaa turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo turkiyada inay gaarsiiyaan u yimiday waa mahadsan yihiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah.